بركاتو دمان ونسو دوينيات مير والبود جوكتان إن شاء الله دولار وحان سلا قادنينا warbixintii ganacsigeena caalamiga qof wasta xogtan qaatan إن شاء الله waxaan rajeynayaa inuu noloshiisa bedeli doono wax badan ka faa'iidi doono إن شاء الله ganacsigan magaciisa Tianis baa la yiraahdaa Tianis waa ganacsi caalamiya ka shaqeeya wadamo fara badan ganacsigan wuxuu ka shaqeeyaa laba qaybood oo bulshadeenu u baahan tahay qayb waa qayb caafimaad qaybna waa qayb dhaqaalaha إن شاء الله labadaba wasla eegi doonaa wasla faahfaahin doonaa sidoo kale fursad faa'iido wadaaga ay la noqonaysaa ganacsiga sidoo kale waa maxay dhibaatooyinka ama caqabadaha maanta nolosheena naga haysta caqabadaha maanta nolosheena naga haysta waa koow waa shaqo la'aan laba waa faqirtinimo saddex waa cudurro weeyaan saddexdan qodob ayuu qof walba ka cabanayaa maanta haddaba xagee aadeen buu ku leeyahay shaqooyinkii waxaa jira shaqooyin fara badan oo la qaban jiray berigii hore oo wadankeena laga shaqeyn jiray laakiin hadda burburay maxaa kamid ahaa dekado kale dad ka xamaali jiray hadda wiisha timiday oo dadkii meesha way ka baxeen gaari gacan lagu shaqeyn jiray gaari gacankii hadda bajaaj baa timiday meeshii uu ka baxay yacni dad fara badan saasay shaqo la'aan baa la muddo ku noqdeen sidoo kale waxaa jirta faqirtinimo iyo cudurro intaas soo kale waxaa jirta arday fara badan oo waxbarashada soo dhameysay laakiin aan maanta shaqo haynin ayaa jiro xaafada fadhiyo meelaha ka sheekaynayo soo kale waxaa jira aabayaal ama maamooyin 15 sano 20 sano soo shaqeynayay laakiin haysanin guriga ay galaan sababtoo waxay ka shaqeynayeen ba ahaa nolol maalmeedka xaafada biilka loogu ridayo haddaba dhibaatooyinka noocaas ayuu nooc naga haysta nolosheena shirkadan Tianis ee caalamiga ah way naga xalinaysaa diyaar ma u tahay inaad intaas oo dhan laga xaliyo haddaad diyaar u tahay ku soo dhawow shirkadda caalamiga ah Tianis oo ugu soo dhaweynaya sidoo kale shirkaddu waxay ku suurto gelinaysaa qorshaha faa'iido wadaaga nidaamka qorshaha faa'iido wadaag ula noqonaysa shirkadda waa kan weeyaan sawirkan aad u jeedo waa company-ga aan la shaqeynayno xaruntiisa weyn ee ku taala wadanka Jaynaha soo kale 1992 ayaa laga aasaasay wadanka Jaynaha soo kale waxay xarumo ku leedahay in ka badan 190 wadan soo kale halka waxa ku yaala waa warshadihii alaabaha kala duwan soo sameynayay qaybta waa qayb jaamacada qaybta waa qaybtii moolalkii loogu talagalay shirkado waaweyn qaybta waa qayb hoteelo waaweyn oo caalami ah 5 star loo yaqaano ay leedahay shirkadu sidoo kale warshadihii waaweynaa ku yaala sidoo kale 1992 laga aasaasay Jaynaha 95tiina waxay ku soo biirtay suuqa loo yaqaan iibka tooska sababta adduunka waxa ka jira laba suuq kan loo yaqaan iibka tooska iyo keena caadiga traditionalka loo yaqaano sidoo kale haddaba waxay xarumo ku leedahay 110 wadan warshadihii alaabaha kala duwan sameynayay 190 wadan way ka hawlgashaa xafiisyadan maanta joogno kale ayaa ku leedahay 60 milyan oo macaamiil ayaa la shaqeysanaya shirkadda wadamada kala duwan jooga insha Allah anagu aan ka midnahay sidoo kale waa shirkadda koowaad ee ugu wacan systemka ama dhaqaalaha ama iibka ama dadka la shaqeynaya marka loo fiiriyo adduunka sidoo kale shirkaddu waxay noo haysaa koow alaabtiyada noo diyaarisay laba goobtiyada noo diyaarisay saddex qiimiyada noo goysay kaliya inaga maxaa naga rabaa bandhigitaan ama xayeysiin ama suuq geyn qofkan walaalkay u baahan alaabtii inaad gaarsiiso iyo qofkan walaalkay ganacsiga u baahan inaad gaarsiiso yacni taas ayaan faa'iido qaybsi kula noqonaynaa marketing weeyaan waa suuq geyn waxaan nahay dhaqaajiyayaal ama isticmaalayaal ama xayeysiyayaal oo dadka u baahan alaabtan gaarsiinayno soo kale shirkaddu waxay ku leedahay mar walba oo macaamiishaada isbuucii aad gaarsiiso oo iib sameeyaan ama ay alaabtii isticmaalaan ama iyagna ay sii dhaqaajiyaan waxaad helaysaa lacag isbuucla sidoo kale sidee baa loogu biiri karaa ganacsigan waxaad ugu soo biiri kartaa ganacsigan koow inaad akoonka samaysato labo inaad xafiis xor u hesho lagu fahansiiyo shaqadii lagu barayo nidaamka dhaqaale ku sameynayso nidaamka iib ku sameynayso nidaamka aad shaqadii ku qabanayso lagu baraya taasna diyaar ah kula nahay adigana waxa laga rabaa go'aan inaad qaadato inaad tahay qof yacni horumar iyo isbedel diyaar ah sidoo kale gada xilmada jeceshahay waxaa jira laba darajo ama laba xirmo oo lagu gatay edhikaarka waa isla ogaan doonaa la wadaaga saxaabtaada meel walbo ay joogaan caalamka dunida dacaladeeda ay ka joogaan waad la wadaagaysaa kadib markaad la wadaagto edhikaarkaaga ayaad kala soconaysaa sidoo kale halkan adiga ayay ka bilaabmaysaa halkan waa adiga weeyaan
laba friendiskaaga ama asxaabtaada gaarsiisay, labadii nagu soo biiray, adiga ayaa wakiil ka ah, mid walbana wakiil ayuu ka noqonayaa asxaabtiisa, uu sabab u noqonayaa inay horumar iyo isbeddel sameeyaan. sidoo kale waa kan labadan darajo ama labadan option ayaa shirkadda faa'iido qaybsi kula noqonaysaa, waa silver iyo gold. silver maxaa ku noqon karaa? tusaale, alaabtii qofkii u baahnaa aan gaarsiiyey ee gatay ama iibsaday, iibkii uu sameeyey ayaan ku noqon karaa 220 markuu gaaro silver. sidoo kale silver marka noqdo 15% direct aan u leeyahay, yacni shaqada toos aan u qabto, macmiilkan ku soo daray shaqada ay sii qabanayaan ee iyagna sii dhaqaajinayo 10% ayay iga siinaysaa shirkaddu, 25 faa'iido 100 walba. darajada markaad joogto $2,000 samayn kartaa isbuucii adoo iska leedahay dhaqaalahaaga ku soo galaya. qof walba oo sabab tahayna ee dhikaarkiisa uu ku qaadanaya dhaqaalihiisa. darajadana gold baa loo yaqaanaa 440, alaabtii oo madiibinaysaa 100% waxaad ku yeelanaysaa 18 direct ilaa iyo indirect oo 11 29 faa'iido. sidoo kale 4 kuna samayn kartaa adoo iska leedahay dhaqaalaha. sidoo kale shirkaddu waxay ku siinaysaa Tianis, waxay ku siinaysaa application aad ka maamulayso Tianis ID-gaaga. Tianis ID markaad ka samaysato aad ka maamulayso distributor manual, yacni waxaad helaysaa system aad ku shaqaynayso. diiwaangelintuna waa free weeyaan, trainingkuna waa free weeyaan, lacag lagama rabo adiga. sidoo kale applicationkan waa applicationka aad kala soconayso xogtii guud ee shirkadda ama asxaabtaada ama dhaqaalaha ku soo galayo, intaba aad ka maamulayso weeyaan. alaabta shirkaddu soo samayso waa 4 qaybood: kow daawooyinka herbalka sida gaaska, dhiikarka, infectionka, macaanka, wax walba oo burooyinka, neerfaha, xasaasiyadda, wax walba oo qofka jirka ku jiro ka nadiifinayo nidaamkii loogu talagalay markuu qaato. 2 mishiinada caafimaadka jirka lagu ogaado qofka ayay soo samaysaa. 3 alaabta guryaha lagu nadiifiyo. 4 shoobinada ayay soo samaysaa. tusaale waa kan